Waa sheeko ku saabsan haweeney muddo 15 sano ah ku noolayd murugo, dhibaato iyo cadaadis aan kala joogsi lahayn. Laakiin ugu dambeyntii iyadoo ku dadaashay akhrinta digrigan, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u furay albaabo aysan weligeed filaynin. Waxay sheegtay inay aragtay isbeddello waaweyn oo nolosheeda ka dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga ah ku soo dhowaada muuqaal cusub oo ka hadlaya fadliga weyn ee xuska Alle iyo ku sallinta xabiibkeena Muxammad sallallahu calayhi wasallam. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko dhab ah oo taabatay qalbiga dad badan. Waa sheeko ku saabsan haweeney muddo 15 sano ah ku noolayd murugo, dhibaato iyo cadaadis aan kala joogsi lahayn. Laakiin ugu dambeyntii iyadoo ku dadaashay saliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam ee Ibraahimiyada oo ah Allahumma salli calaa Muhammadin wa calaa aali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلق النبي إبراهيم بيدا وحقاب كاس إيا صلاة الليل أي كد داشي الله سبحانه وتعالى أي أفري الباب أيسن ولغت فيلين. Waxay sheegtay inay aragtay isbeddello waaweyn oo nolosheeda ka dhacay. Waxay kaloo sheegtay inay aragtay riyooyin iyo bishaarooyin qalbigeeda sii xoojiyay. Qisadan ha ka tagin ilaa iyo dhammaadka. Waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto inaad adiguna rajadii aad lahayd dib u hesho. Haddaba haddii aad diyaar tahay, aynu ku bilowno magaca Alle. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Haweeneydii sheekadan lahayd waxay tiri: waxaan ahaa gabadha dhexe ee walaalahay. Gabadha dhaxda ku jirta ayaan ahaa, waa iga weynaayeen waan iga yaraayeen walaalahay. Waxaan ku koray qoys wanaagsan oo isjecel. Qoyskeena waxaa ka jiray xasilooni iyo jacayl. Laakiin waxaan lahaa hal dabeecad oo dadka dhan ka yaabisay. Markaan wax go'aansado aad bay u adkeed arrinkan go'aansaday inuu qof iga bedelo. Waxaan jeclaa in fikirkayga la ixtiraamo. Waxbarashadeydii waan waday ilaa aan ka gaaray imtixaankaygii dugsiga sare. Nasiib daro imtixaankii dugsiga sare maan gudbin oo waan dhacay. Haddaba markii aan guul daraystay oo aan imtixaankii ku dhacay, ayaanba go'aansaday inaan joojiyo waxbarashadii. Waxaan nafteyda ku iri, haddii aan waxbarashada sii wadi waaye, waxaan baran doonaa xirfad aan mustaqbalka ku anfaco. Dadkaygii oo idil warwan ka diiday, waayo waxaan balahaa go'aan ah haddaan arrin go'aansado cid iga bedeli karta inaysan jirinba. Sidaas ayaan ku go'aansaday inaan galo meel laga barto tolidda dharka. Muddo ku dhow 2 sano ah ayaan xirfadaas dhar tolidda ku shaqaynayay oo aan bartay. Wax yar kadibba walaashay iga weyn ayaa la soo doontay oo guurkeedii ayaa la gaaray. Aniga ayaa gacmahayga ku tolay inta badan dharkeedii arooska. Maalinteedii arooska waxay ahayd maalin qurux badan. Farxadeeda ayaan aad uga farxay sidii aan aniga u farxi lahaa oo kale. Markii uu arooska dhammaaday oo walaashay gurigeedii loo galbiyay, ayaan dareemay in nolol cusub ay u bilaabatay walaashay. Wax yar kadib waxaa gurigeyga timid haweeney qaraabo dhow la ahayd reerka ninkii walaashay qabay. Micnaha reerka walaashay guursaday haweeney qaraabo la ah ayaa gurigeena timid. Waxay hooyaday ka codsatay lambarkeeda. Waxay sheegtay inay rabto inay wiilkeeda ii soo doonto. Waa haweeney qaraabo la ah gabadha iga weyn reerka guursaday. Yacni walaashay reerka guursaday haweeney ka soo jeedo ayaa imaatay. Lambarka hooyaday ayay rabtaa si ay aniga ii soo doonato. Hooyaday markiiba jawaab degdeg ah ma aysan bixinin. Waxay ku tiri, arrintan waa inaan kala tashanaa gabadhan aabaheed. Markii dambe aabahay ayaa ninka iyo qoyskiisii wax ka weydiiyey oo soo baaray oo dadkii yaqaanay ayaa la wareystay. Dadkii la weydiiyey waxay ku ammaaneen wiilka inuu yahay nin akhlaaq leh oo shaqaysta. Markii la i weydiiyey aniga ra'yigayga waan aqbalay wiilka inaan arko. Maalintii aan arkay wiilkiina runtii aad buu ii qanciyay oo qof wanaagsan oo aan ku qancay ayuu noqday. Haddaba markii aan guriga ku soo laabtay waxaan idhi, anigu wiilkan waan ku qanacsanahay.
laakiin hooyaday arrintaas kuma aysan farxin. Waxay tidhi, gabadhaydii, reerkan waa reer isla wada degan, waxaad la noolaan doontaa sodohda. Anigu waxaan ka baqayaa inay noloshaada aysan sahlanayn. Waxay markasta ku celcelinaysay, fadlan dib uga fiirsa gabadhaydii. Laakiin madax adeegaygii ayaa shaqeeyey. Waxaan ku idhi, maya hooyo, aniga isaga mooyaane cid kale ma doonayo. Hooyaday waxay isku dayday inay walaalihii ila hadalsiiso. Mid walba wuxuu isku dayay inuu iga dhaadhiciyo, laakiin waan diiday. Xitaa waxaan bilaabay inaan ooyaba. Aabbahay markaas ayuu arrinkii soo dhexgalay. Wuxuu hooyaday ku yidhi, dadkan waan soo baarnay. Wiilku waa nin wanaagsan ee haddayba rabtaha kor istaagina gabadha. Hooyaday iyadoo aan qalbigeeda ku qanacsanin ayay tiri, Allaha kuu fududeey waayahay, way iska ogolaatay. Sidaas ayaa loo gudagalay diyaarintii arooska. Waxaan bilaabay inaan soo iibsado wixii aan u baahnaa. Waxaan tushtay dharkaygii maadaama aan aniga dhar tolidda aqaanay. Wax kasta oo aroos lagu diyaariyo si tartiib tartiib ah ayaa loo habeeyey. Waxaa la gaaray meherkii ayaa dhacay, xafladii arooska ayaa dhacday. Ugu dambeyn waxaa timid maalintii arooska dhacay oo la igalbin lahaa. Farxadeydu ma lahayn xad oo aad baan u faraxsanaa. Waxaan moodayay in nolosheeda ugu quruxda badan ay hadda bilaabanayso. Waxaan islahaa, waxaad geli doontaa nolol jacayl iyo farxad ka buuxdo. Laakiin ma aanan ogeyn in maalinta xigto ay noqon doonto bilowga imtixaankii ugu adkaa ee nolosheeda. Subaxdii ugu horeysay ee arooskayga ayaan soo toosay anigoo weli faraxsan. Waxaan moodayay in qoyska oo dhan ay ii hambalyeyn doonaan. Anigana aan nasan doono maadaama aan ahay aroosad cusub. Laakiin wax walbo si kale ayay u dhaceen. Markii aan ka soo baxay qolkii, sodohday ayaa albaabka iga hortimid. Waxay igu tiri, gabadhayda, reerkan waxaa caado u ah in aroosada subaxa ugu horeeya ay quraac u diyaariso dhammaan reerka. Markii aan hadalkaas maqli waan istaagay. Waxaan is iri, anigu xitaa jikada si fiican uma aqaanee, sidee bay sidan suurtagal ku tahay? Qalbigayga aad buu u yaabay. Waxaan eegay gabdhihii kale ee reerka, way isfiirfiiriyeen. Qaar kalena si hoose ayay u qoslaayeen. Waxaan dareemay inaysan cidina ii damqanayn. Ninkaygii halkii uu wax ii sheegi lahaa, si toos ah ayuu boqolkiisii ugu noqday. Waxaan isku dayay inaan wax cuno, laakiin afkayga waxba waa geli waayey. Cabsi iyo walbahaar ayaa ii qabsaday. Waxaan ooyey anigoo ooynaya ayaan ku laabtay qolkaygii. Ninkaygii ayaa igu yiri, ha murugoonin. Dhammaan gabdhaha reerkan soo galay sidaan ayay maalintoodii ugu horeysay sameeyeen. La qabsasho ayay u baahan tahay. Hadalkiisu qalbigayga ma dejinin. Waxaan dareemayay in arrintan keligay lagu sameynayo. Nasiib wanaag, gabar wiil iga weyn qabo oo ayadana guriga lagu qabo ayaa ii timid. Iyadu waxay aragtay inaan aniga waxba aqoon. Gacanta ayay i qabatay. Waxay i tusisay sida wax loo diyaariyo. Run ahaantii iyada ayaa samaysay inta badan cuntadii. Anigu waxaan iska taagnaa oo keliya miiska sidii qof caawinaya oo kale. Maalintaas si dhib yar ayay iigu dhamaatay. Haddaba markii dambe waxaa ii yimid qoyskayga si ay ii soo arkaan. Aad baan u farxay. Waxaan jeclaa inaan la laabto, laakiin markii ay baxeen ayay ilmadu iga soo daadatay. Waxaan xasuustay hadalkii hooyaday. Waxay ii sheegtay, gabartaydii ama gabadhaydii, reerkan si fiican uga fiirso. Markaas ayaan fahmay. Riyooyinkaygii qurxanaay ee aan guurka ka rabay waxay bilaabeen inay burburaan. Waxaan moodayay inaan gali doono nolol filimaan la mid ah, laakiin xaqiiqadu way ka duwaneed. Maalintii xigtay, sodohday waxay isugu yeertay dhammaan gabdhihii la qabay ee guriga joogay. Waxay mid kasta u qaybisay shaqooyinkii guriga. Aniga qayb weyn ayay ii qoondeysay. Laga bilaabo maalintaas, waxaan noqday qof aan shaqo aan kala go' lahayn ku jira. Subax kasta, galab kasta, fiid kasta, wax walba waa inaan qabtaa. Marar badan ayaa ninkayga ku iri, fadlan ii kiree guri aan anaga kaliya ku noolaano. Wuxuu iigu jawaabi jiray, waxaan weli ku jiraa deymo badan oo arooska iga galay. Hadda awood uma lihi ee ii sabar. Maalin ayaa alla ii furi doonaa albaab. Hadalkiisa waan rumaysan jiray, laakiin maalmaha ayaa isdaba joog noqday. Toddobaadyadu waxay isku bedeleen bilo, bilihiina waxay isku bedeleen sanado. Subax kasta, sodohday ayaa albaabka ii soo gargaraaci jirtay. Wax iyadoo leh, kaca, waqtigii shaqada waa yimid. Mararka qaar waxaan iska dhigi jiray inaan hurdo. Waxaan rajaynayay inay iska tagto, laakiin maya. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon jirtay.
iyadoo ugu dambeyn xitaa ninkeyga dhihi jiray fadlan kac, hooyo marka ay wax go'aansato dib oogama noqoto. Waxaan sariirta uga kici jiray anigoo ilmeynaya, markaan jikada galayo, markaan dharka dhaqayo, markaan guriga nadiifinayo, markasta ilmadu way ila socon jirtay. Qoyskaasi wuxuu ahaa qoys aad u weyn. Waxaa guriga joogay 4 wiil oo guursaday. Waxaa kaloo joogay 2 gabdhood oo aan weli guursan. Qof kasta qolkiisa ayuu lahaa, laakiin amarka ugu dambeeya guriga waxaa lahaa sodohday. 2dii gabdhood ee aan weli la guursan oo sodohda ay dhashay, wax shaqo ah laguma khasbi jirin. Hooyadood waxay dhihi jirtay weli wax bay bartaan, shaqo kasta oo culus waxaa loo qaybin jiray annaga oo ah gabdhihii la qabay. Anigu maadaama aan ahaa gabadhii ugu dambeysay ee reerka soo gashana, shaqada ugu badan anigaa laga filayay inaan qabto. Mararka qaar waxaan isweydiin jiray maxaa aniga keligay sidan ay ku dhacaysaa. Waxaan dareemi jiray cadaalad darro. Waxaan arki jiray gabdhaha kale oo maalmaha fasaxa hurda, anigase subax hore ayaan toosi jiray. Markaas ayaan khilaafyo badan ka dhex bilowdeen reerka, muran, isqabqabsi, isxasad, hadallo qalafsan, wax walba waxay noqdeenba qayb ka mid ah nolosheeda. Maalmihii way socdeen, sanaduhu way isdaba mareen, laakiin weli arrin kale ayaa jirtay. Wax ilmo ah maba aanan dhalin. Waxay tiri markii sanadihii ugu horreeyay ay dhaafeen, anigoo aan ur yeelanin, walwalkayga aad buu u kordhay. Waxaan bilaabay inaan booqdo dhakhaatiir badan. Dhakhtar ayaan maanta dhan u tagi jiray, mid kale ayaan berri u tagi jiray. Mararka qaar waxaan u safri jiray magaalo kale si aan caafimaad u helno. Ninkeyga isaguna wuu isbaari jiray, wuxuu qaadan jiray daawooyinka loo qoray. Laakiin markasta jawaabtu waxay ahayd mid isku mid ah. Dhakhaatiirtu waxay nagu oran jireen wax dhibaato caafimaad ah idinkama muuqato oo dhib maba qabtaanba. Waxaan isweydiin jiray haddii wax dhibah jirin maxaa ilmo u weynay. Su'aashaas jawaabteed weli maanan helin, inkastoo aan ogaa wax kasta qadarta Rabbi inay tahay. Laakiin qof aan weligiis iga daalin inuu eedeeyo waxay ahayd sodohdayda. Markasta oo ay fursad hesho, waxay si dadban ii dareensiin jirtay in dhibaatadu dhalmo la'aanta ay aniga dhankeyga ka timid. Waxay dhihi jirtay wiilkayga wuxuu u baahan yahay caruur, waxaa laga yaabaa inuu guursado xaas kale. Hadalkaas wuxuu qalbigayga u ahaa dhaawac aan la iloobi karin, laakiin waxaan isku dayi jiray inaan is adkeeyo. Habeenkii markaan keligay noqdo waan ooyi jiray. Ilmadu waxay noqotay saaxiibkayga ugu dhow. Maalin kasta murugo, maalin kasta walbahaar, maalin kasta cabsi. Mararka qaar murankay reerka ayaanba ka daali jiray. Waxaan u laaban jiray guriga waalidkay. Waxaan dhihi jiray mar dambaba kuma noqonayo gurigaas. Laakiin ninkeyga ayaa ii imaan jiray. Wuxuu iga codsan jiray inaan la noqdo. Wuxuu i dhihi jiray wax yar ii sabar. Rajaynayaa in Alla ii fududeeyo inaan guri gaar kuu ah ku dajiyo. Sidaas ayuu ninkeyga ii sasabi jiray, qalbigana iigu qaboojin jiray. Anigana waan iska rumaysan jiray oo waan soo raaci jiray. Aniga kuma dayacay ayuu mar walba ii dhihi jiray. Inkastoo aadan caruur ii dhalin, adiga ayaan ku jeclahay, mana doonaya inaan xaas kala guursado. Hadalladiisii ayaa xoogoo qalbigayga dejin jiray, waxaana dib ula soo noqon jiray isaga. Hooyaday markasta way ii qalbi qaboojin jirtay. Waxay igu oran jirtay gabadhaydii, arrintani waa arrin aan hore kugu sheegay, laakiin hadda waxaa kuu bannaan oo keliya inaad u sabarto. Alla mar wuu kuu gargaarayaa. Sidaas ayaan ku noolaa. Maalmihii waxay isku beddeleen bilo, bilihiina waxay isku beddeleen sanado, ilaa ugu dambeyn 15 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan guursaday. 15 sano oo ay ka buuxaan murugo, 15 sano oo aan ilmo la'aan ahaa, 15 sano oo aan rajada lumin ku dhawaa, ama aan ku dhawaa inaan rajada Ilaahay ka quusto. Waxaan moodayay inay nolosheyda sidan ku dhammaan doonto. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, anigoo taleefankayga daawanaya ayaa waxa ii soo baxay muuqaal ka hadlayo fadliga ku salinta nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Haweeney ayaa ka sheekeynaysa dhibaato badan oo nolosheeda ka jiray. Waxay sheegtay inay aad u badisay saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam, kadibna uu Alla ka dulqaaday culayskii oo dhan. Markii aan muuqaalkaas dhameeyay, qalbigayga waxbaa taabtay. Waxaan is iri bal aniga aan isku dayo. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxaan bilaabay inaan si joogto ah ugu saliyo Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Markaan shaqaynayo, markaan socdo, markaan keligay fadhiyo, carabkayga ma ka joogsan jirin akhrinta saliga nabiga. Muddo yar kadib, muuqaalo kale ayaa ii soo baxay. Dhammaantood waxay ka hadlayeen fadliga saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam.
markaas kadib ayaan bartay salliga ibraahimiyada. Waxaan bilaabay inaan ku celceliyo mar kasta oo aan firaaqo helo, anigoo jikada jooga, anigoo qolkayga fadhiya, anigoo shaqada qabanaya. Waxaan dareemi jiray deganaansho aan hore u dareemin. Qalbigayga oo walwal ka buuxay wuxuu bilaabay inuu xasilo. Wax yar kadib waxaan go'aansaday inaan bilaabo salaatuleylka. Horey waxaan u tukan jiray salaadaha waajibka oo keliya, laakiin si joogto ah uma tukan jirin salaatuleylka. Marmar ayaa tukan jiray, laakiin badanaa maanan tukan jirin. Hadda saxaaladaydu way isbedeshay. Habeen kasta waxaan u soo toosi jiray si aan salaatuleylka u tukado. Waxaan tukan jiray dhowr ragcadood. Kadib waxaan u taagi jiray gacmaha Alle. Waxaan Alle ka baryi jiray inuu qalbiga ii qaboojiyo. Waxaan ku codsan jiray Alle inuu murugada iga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryi jiray inuu ilmo i siiyo, inuu qalbiga ii dejiyo, iyo inuu nolosha ii hagaajiyo. Kadibna waxaan tukan jiray salaad subax. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib habeen aan aad ugu daahay cibaadada iyo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee ibraahimiyada, waxaan arkay riyo yaab leh. Waxay tiri habeenkaas markii aan seexday kadib cibaadadii iyo ducadii dheereed, waxaan ku riyooday riyo aan weligay iloobi doonin. Waxaan arkay qof muuqaal ahaan aad u madow oo wasakhaysan. Wuu ii soo dhawaaday isagoo xanaaqsan. Wuxuuna cod dheer igu yiri, waxaad igu gubtay salliga ibraahimiyada. Markii aan hurdada ka toosay, qalbigayga si xoog leh ayuu u garaacmayay. Riyadaasi way iga yaabisay, laakiin halkii aan ka cabsan lahaa waxay ii noqotay dhiirigelin. Waxaan is iri, haddaba jid wanaagsan ayaan ku socdaa ee waa inaan sii wadaa. Laga bilaabo maalinkaas waxaan sii kordhiyey ku celcelinta salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, gaar ahaan siiqada ibraahimiyada. Waxaan ka dhigay qayb ka mid ah nolol maalmeedkayga. Subax kasta, galab kasta iyo habeen kasta waan akhrin jiray. Mar kasta oo aan waqti helo, carabkayga wuxuu ku mashquulsanaa ku salliga Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Kadib waxaan go'aansaday inaan wax kala sameeyo. Markii aan tukado 2 ragcadood ee salaada habeenkii, intii aan isla markiiba ducaysan lahaa, waxaan waqti gaar ah gelin jiray salliga ibraahimiyada. Bilowgii waxay ahayd 10 daqiiqo oo keliya, laakiin hadda waxaan bilaabay inaan waqtiga kordhiyo. Waxaan ka dhigay 30 daqiiqo. Waxaan isku dayi jiray inaan fahmo macnaha erayada aan ku dhawaaqayo. Qalbigayga wuxuu dareemi jiray deganaansho. Markii aan dhameeyo ayaan gacmaha kor u qaadi jiray. Waxaan Alle ka baryi jiray dhammaan wixii aan u baahnaa. Maalmihii ayaa isdaba maray. Waxaan dareemay in qalbigaygii ay murugada ka sii yaraanayso. Waxaan noqday qof rajo badan. Waxaan bilaabay inaan dareemo in Alle ii dhow yahay. Waxaan aaminay in ducadaydu aysan lumayn. Wax yar kadib ayaan arkay isbeddelkii ugu horreeyay. Sodohday oo subax kasta albaabka ii garaaci jirtay si aan shaqada ugu kaco, wayba joojisay. Aniga laftigayga waan la yaabay. Waxay noqotay qof degan. Cadaadiskii joogtada ahaa si tartiib tartiib ah ayuu u yaraaday. Muddo yar kadib ninkayga wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan toddobaad kula safro oo aan safar aado. Safar aniga iyo adiga bas ah. Farxadeyda lama qiyaasi karin. Muddo aad u dheer ayaan sugayay waqtiga aan keligay isaga la qaato. Safarkaas wuxuu ii ahaa hadiyadii ugu quruxda badneed. Intii aan safarka ku jiray, kama aanan tagin cibaadadeydii. Weli waxaan sii waday salaadii aan tukanayay habeenkii. Weli waxaan ku dadaalayay salliga ibraahimiyada. Xitaa waxaan kordhiyay waqtigii aan ku bixin jiray. Halkii ay markii hore ahayd 10 daqiiqo, waxaan mararka qaarkiis gaarsiin jiray nus saac iyo ka badan. Anigoo si degan u fadhiya ayaan ku celin jiray. Qalbigayga wuxuu dareemi jiray xasilooni aan erey lagu tilmaami karin. Wax ka yar 2 biloodba, wax aanan weligay filaynin ayaa dhacay. Waxaan dareemay calaamado aan horey u dareemi jirin. Waxaan go'aansaday inaan dhakhtar aado. Runtii qalbigayga rajo badan ma lahayn, sababta oo ah 15 sano ayaa mar kasta jawaab isku mid ah maqli jiray. Laakiin markan wax walba way ka duwanaayeen kuwii hore. Dhakhtarka markii uu baaritaankii dhameeyay ayuu dhowla cadeeyay. Wuxuuna u yiri, waxaan ku hayaa war wanaagsan, uur ayaad leedahay. Markii aan hadalkaas maqlay, ilmadii ayaa indhahayga ka soo daadatay. Muddo 15 sano ah ayaan sugayay eragaas. Waxaan u maleynayay inaan riyoonayo. Waxaan ku celceliyay alxamdulillaah, alxamdulillaah, alxamdulillaah. Ninkaygii markuu warka maqlay isaguna wuu ooyay.
farxadda naga muuqatay lama soo koobi karin. Xitaa sodohday oo marar badan qalbigayga dhaawici jirtay way ilmaysay, way ii hambalyaysay, waxayna u muuqatay qof gebi ahaanba isbedelay. Laga bilaabo maalintaas jawigii guriga oo dhan wuu isbedelay, murankii wuu yaraaday, isxaasidnimadii way baaba'day, jacayl iyo ixtiraam ayaa meesha yimid. Waxaan dareemay in gurigii aan markii hore u arkayay xabsi uu noqday guri ay deganaansho iyo farxad ka buuxaan. Anigu waxaan rumaysnaa in wax kasta ay ku yimaadeen fadliga Alle iyo rajadii aan ka quusan waayey. Waxay tiri maalmihii way sii socdeen, uurkeygii wuxuu ku socday si wanaagsan. Maalin kasta waxaan u mahadcelin jiray Alle subxaanahu wa tacaala nimcada uu i siiyey. Mar kasta oo aan xasuusto 15 sano ee aan murugada ku noolaa, waxaan garan jiray in samarka iyo iimaanka iyo rajada Alle uu qofka ku qabo uusan weligiis ku khasaarayn. Inkastoo aan mararka qaar ka daali jiray salaatuleylka, haddana hal shay marnaba kamaanan tagin. Waxay ahayd salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee Ibraahimiyada. Waxay noqotay xuska carabkayga ugu badan. Markaan socdo waan akhriyi jiray, markaan shaqaynayo waan akhriyi jiray, markaan guriga joogana waan akhriyi jiray. Waxaan dareemi jiray xasilooni iyo deganaansho mar kasta oo aan ku celceliyo. Muddo yar kadib waxaa la gaaray maalinteydii dhalmada. Alla fadligiis dhalmadii waaba ay ii fududaatay. Waxaan dhalay wiil caafimaad qabo. Farxaddii maalintaas waxay ii ahayd farxad aan erayo lagu cabiri karin. Ninkaygana wuxuu u farxay si uusan weligiis u farxin. Qoyskii dhan ayaa isku yimid, waxay noo sameeyeen munaasabad aad u qurux badan oo lagu maamuusay dhalashada wiilkayga. Waxaan eegayay ilmahayga anigoo ilmaynaya. Waxaan islahaa alla maxaan sugayay maalintan. Alxamdulillaah, alla ma dayaco addoonkiisa. Sanad kadib waxaa dhacayba bishaaro kale. Ninkaygii waxaa loo bedelay shaqo ka wanaagsan tii hore. Waxaa loo kordhiyey mushaarkiisa. Dakhligiisii aad buu u fiicnaaday. Markii uu arkay in ay xaaladiisa soo hagaagayso, wuxuu igu yidhi hadda waxaa la gaaray waqtigii aan kuu fulin lahaa ballantii aan sanado badan kuu qaadayay. Waxaan ku iri ballantee? Wuxuu yidhi ballantii ahayd inaan kuu kireeyo guri aad adiga kaligaa ku noolaato. Markii aan hadalkaas maqlay, qalbigayga farxad ayuu la gariiray. Waxaan u mahadnaqay Alle. Muddo dheer ayaan sugayay maalintaas. Wax yar kadibna waxaan u guuray guri noo gaar ah. Markii ugu horeysay ee albaabka guriga aan furay, waxaan dareemay xornimo iyo deganaansho. Waxaan is iri ugu dambeyn waxaan helay gurigii aan sanadaha badan ku riyoonayay. Waxaan gurigayga u maamuli jiray sidii aan doono. Waxaan korin jiray wiilkayga si wanaagsan oo jacayl ku dhisan yahay. Waxaan xiran jiray dharka aan doono. Waxaan ku noolaa nolol degan oo aan weligii horey u arag. Maanta waxaan idiin sheegayaa sheekadayda anigoo faraxsan. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo murugo ku nool uu ogaado in albaabka rajadu uusan weligiis xirmayn. Waxaan qof walba kula talinayaa inuu ku dadaalo xuska Alle iyo ku saliga Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Waxaan kaloo kula talinayaa qof walba inuu ka faa'iideysto habeenka qaybihiisa dambe si uu Alle u baryo. Ma aha inaad ku mashquulsho tiro badan ee akhrinta saliga Nabiga. Waxa ugu muhiimsan waa ikhlaaska, joogteynta iyo qalbi Alle ku xiran. Xitaa haddii ay noqoto 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, si degan u fariiso ku sali Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Alla bari, qalbigaagana u fur Rabbigaa. Waxaan mararka qaar is ilaahdaa haddii aan fadliga saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee Ibraahimiyada iyo salaatuleylka ogaan lahaa 15 sano ka hor, waxaa laga yaabi lahaaba inaan dhibaatooyin badan ka badbaadi lahaa. Laakiin haddana waxaan dhahaa wax walba waxay yimaadeen waqtigii uu Alle qoray. Maanta waxaan ku noolahay nolol ka duwan tii aan horey u aqaanay. Waxaan leeyahay guri degan. Wuxuu Ilaahay siiyey wiil aan ku farxo. Waxaan leeyahay qalbi ku qanacsan qadarka Alle. Wax kasta oo aan helayna waxaan u nisbaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyn, tani waxay ahayd sheekadii walaasheen. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xasuusin qof kasta oo rajo beelay. Qofna yuusan ka quusanin naxariista Alle. Samirku waa furaha gargaarka. Ducadana waa hubka mu'minka. Alle wuxuu ka jawaabaa ducada addoonkiisa waqtiga ugu habboon ee uu isaga og yahay. Haddii sheekadaani qalbigaaga taabatay, la wadaag dadka kale si uga faa'iideystaan. Ilaahay ha naga yeelo kuwa had iyo jeer ku xiran xuskiisa, ducadiisa iyo ku dayashada Nabigiisa Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiiq. muuqaalkeena maanta halkan ayuu noogu dhamaaday. Haddii meesha soo gaartay fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro. Haddaad horey noola joogto mahadsan tahay.
haddii aad ku cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad kusoo biirto oo subscribe saarato qaybta hoose commentigan aan ku xusno oon ku nooleyno saliga xabibkeena maxamed allahumma salli calaa maxamedin wacalaa aali maxamedin kamaa sallayta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiim wabaarik calaa maxamedin wacalaa aali maxamedin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.